محاي كو بدل تيسومالي لان هشيسك اي اسفهان كباديد اي توبيا ودقالين إيادة او رئيس الوساري أبي أحمد نا او شاقاي ريو اي رجوعين بدن دوريين اي ماان تأر مودي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي او اساقونا كهدلي اي اشاقاي ان اي اقوانسي كقب ديشين لباتان كيلومتر او بدا سومالي لان اي توبيا هسي اشي شعبكا اي سؤال بدن اسك ويدين اي حدبا محا فايدو او قوشرتا هشيسك انكان عاي اديس ابابا سومالي لان نحر كايس افكارات كاللبادة ودانو افر قضبكا كوبان ايين وربحين تيانا كفلقين اينا مغالا دا دي سببا اي حارون تا ودن كا ايتوبيا ايا هشيس كود احمراي سومالي لان اي ودن كاسي ايتوبيا كاسي او اي ايتوبيا كوشيغا تاي قولو اي كا قادي ريا ايين بدن صولا هاي تاسي او احاي دي ريح شو ديكت كو تالا مرن بيوت كا بدا عاس او باهيدا ديكيديد اي اي قبتو اي كا غمارند رئيس الوزراء إيتوبيا أيانا شيغاي إن أو إلهي أوغو مهادينايو هشيس كان مدحوينة موسى بيحي إيو سومالي لان دحمراي وحا حسود مدان إن دولد إيتوبيا مرار هوري كعودساتي حكومة ديه سومالي لان سومراي إن أي ديكيد سيدان أوكالي أوغو صحيحان هسي يشي أي غنفكا كل فطي دولد داهي ريالي تي مدحوينة سيلايو إيو سيدان أوكالي دولد ديو هكامين إيه محمد إبراهينيغا waxana waa hadaf iyo hami muddo dheer soo taxnaa oo ay dawladda Itoobiya ku doonaysay marin biyoodka badda cas inay kaga hesho dikad ay iyadu leedahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo kooban ka hadlayay goobta uu heshiisku ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in ay aqoonsi kaga bedesheen 20 kilometer oo kira ah oo ka mid ah marin badeedka Soomaaliland inkastoo aan ila iyo hadda la sheegin goobta ay noqonayaan 20 km hase yeeshee waxaa si weyn loogu badinayaa inay noqoto degmada Seylac oo ay si weyn u doonaysay dawladda Itoobiya 10 sanadood ee ugu dambeeyay inay ku taameysay madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay noqonayso waddankii ugu horeeyay ee Afrika ah ee aqoonsada Jamhuuriyadda Soomaaliland inkastoo madaxweynuhu ku daray hadalkiisa waa marka heshiiska la saxeexo taasi oo uu ka waday madaxweyne Biixi heshiiskan ayaa maraya marxalado badan oo uu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliland inay ogolaadaan wuxuuna ka mid yahay heshiisyada ugu adag ee ay dawladuhu galaan maadaama oo hanti maguuraan la kala kireysanayo ama si la kala iibsanayo heshiiskan ayaa waxa uu ka kooban yahay 5 qodob oo isku guda jira hase yeeshee 3 qodob ayaa ugu waaweyn oo ay hoos imanayaan waxaa koow ka ah in Soomaaliland ay si rasmi ah u aqoonsato dawladda Itoobiya iyada oo wadamada midowga Afrikana si rasmi ah ugu biiri doonta Soomaaliland oo baahi weyn ku qabta in ay aqoonsi caalami ah ka hesho caalamka intiisa kale hal wadan hadii uu aqoonsado helaysa wadamo badan oo kale oo aqoonsada ayaa tani u aragta hadii ay dhacdo guul ictiraaf oo soo hoyatay iyo sidoo kale calankeedo oo ka baban doona xarunta qaramada midoobay qodobka labaad ayaa ah in Itoobiya ay isticmaasho dekedda berbera iyada oo 80% halkaas wax kala soo degaysa iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ah in ay Itoobiya difaacdo Soomaaliland xuduudaheeda iyo suhdimaheeda naf iyo maalba la qaybsato waxa jira qodob kale oo hoos taga ganacsiga kaasi oo ah in Soomaaliland saami ku yeelato diyaaradda Ethiopian Airways iyo khadka telefoonada ee waddanka Ethiopia kuwaasi oo ah ganacsiyada waaweyn ee ay dawladda Ethiopia leedahay oo Soomaaliland nasheer laga siinayo dawladda Ethiopia ayaa isla heshiiskaasi markii isfahamka laga gaaray labada mas'uul ee ugu sareeyay Abiy Ahmed iyo Muuse Biixi ay qalinka ku duugeen damashaad samaysay iyada oo sheegtay guul ay in badan ku soo taameysay inay maanta gaadhay dhinaca Soomaaliland shacabku way ka foolmadow yihiin heshiiska waqtigan xaadirka ah soo baxay maadaama oo aanay damaanad ka haysan in dawladda Itoobiya aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Soomaaliland marka heshiiskaasi la saxeexo sidoo oo kale goobta 20 kilometer ah ee badda u dhow ee la siiyay dawladda Itoobiya ayaan la ogeyn meesha ay ku taalo hase yeeshee waxa loo badinayaa dekedda Seylac oo ay si weyn u raadinaysay dawladda Itoobiya in ay 20 kilometerna ku yaalin wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.